Muna Umar waa 23 jir 13 sano oo kamid nolosheeda waxay qabtay xanuunka dhimirka muddadaasi waxay ku nooleyd nolol la oran karo waa nolosha nolol ugu adag oo ay ku gadaaman yihiin duruufaha nololeed kuwooda ugu adag waxa ay ku nooshahay xaafada State House ka oo ah meel ay ku midoobeen dadka danyarta ah ee badi ku nool magaalada Hargeysa 7 sanadood ka hor xaaladda iyo nolosha Muna waxay ahayd mid ka gidisan sida maanta ay tahay aan waxaan ku dii lahaa Muna habari bal tahay ah hooyad ma day hooyad waa dhimatay ina la raacay goor way dhimatay ee ma qaxay si moodantay ilaa sanad iyo sad ilaa sanad iyo afar bilood meelaha mas'uuliyadda ma wax loo wareegtay markii hooyad dhimatay tokor kii hooyad dhimatay ha aniga dad ugu xigay habriirteed ahaa aniga loo wareegay maxaa ku dhacay hooyadeed sidee dhimatay markaa to hooyadeed wallahi way xanuunsatay oo madaxa isku dhufatay sayid u haysay bay dadnaa maxay ay dawaqday taa sidee ku dhimatay warwarka walaaca iyo walbahaarka nololeed ee soo food saaray waxa uu noqday mid galaaftay imaamadii dhashayna ay si lama filaan ah isugu daldashay bartamaha guriga xilli habeenimada taasi waxay noqotay mid qof kasta oo islaam ah qalbigiisa dhaqaajisay mid qof kasta oo bini aadan ah qalbigiisa damaqday munayn badaniyada nunu aanu jaarayn laa 18 sano kowra xaaladeed maanta xaaladeed munada waa adiga arkayay iyadoo yar buskeed ilaahay ka qaaday hooyadeedna way isdaldashay maalin rabadaan walaalkeed wuu ka horreeyey hooyadeed buu ka sii horreeyey abar yarteedaan baa hayso meesha ku haysa ma iska dhibaataysan tahay muuni kol caloosha laga qalay dhakhtarka weyn baa la dhigay haddana waxba wataa dee inay ka sii tarto mooyo waxba ilaahay ugama aabay maxaad ummadda islaamka fariin waxaan odhan lahaa ciddii caawin karaysa ilaahay darti muslim baynu wadanahay loo caawiyo muuna muuna iminka laba sano ayaan jaarnahay xaaladeeduna inay ka sii darto mooyaane kama soo raynayso iminka ayayna ugu daran tahay qalliinna ay gashay maxaad muuna markaa bal muslimiinta iyo dadka kale ehelka aad u sheegaysaa waxaan muslimiinta iyo ehliyadaba u sheegaya inay il naxariis la ku eegaan markaa imanta yareedda meeshiisa soo daatay jaarku u yaweeyey waa loo aad baa wallahi loogooda murugooda waayo qushi iyadoo waala mayntii ay waday deetana ku fooyara un dhayay deetana imanta yareed cudlo ku soo dhacday inan yara walaaliyiin baa jira imanka yaraada isma yidhaahno waxba ima dambeeyaan ilaahay ka cabsa waan waaninay jaarku dhan baa waaniyay meel kasta waan ka waanay cid kasta waa caqli celisay waxba hooyana ilaahay baa ku lahaa adigana ilaahay baa kuge maanta imanta yar wixii aad u qaban karto maanta u qabo kabacdina inantii aqalkoodii baroodii baykoodii lagama kaxaynin islaantii waa ahaydna ka yar kadib iyana iska dhimatay inantii ehel iyo arqab islaan u habaryara oo looga yeedhay mihi iyo u ehelyaar qaba oo niyadna aan camal haynin kabacdinaadi inantii yareed sidii unbay xaaladeedu ay u cakiran tahay wixii dee muslim islaamyada ama ka naxaya ama ka danqanaya in dee wixii ay u qaban karaan ilaahay dartii ilaahay xaggiisa gargaar ay kaga dhawaan karaan dee inay u qabtaan intay u qaban karaan ba waxaa leeyahay wixii muslim islaameed meel kasta ay joogaanba inantaa yar aaba lahayn ooyo lahayn ee lahayn arqab lahayn waalan shabeebka ah insha allah bidmillaahi kariim ilaahay wuu ku gargaari doonaa iyagana oo maalka maanta iyagana ay wax u qabtaan maanta hadii la cumar sidaasi aad arkaysaan xaaladda dhabta ah ee nololeed ee ay ku sugan tahay waa taasi aynu arkayno hadday noqoto mid dhaqaale haddii ay noqoto mid hooy ama hanti ahaan ama guriga ay ku nooshahay haddii ay noqoto dhaqaalaha gacanta loogu hayo amaba hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan tahay oo arkaysaan duruufaha nololeed ee ku xeeran wallaahi way duruufta dawa nagu adag tahayo mar markaan dawadeeda eego camal ma hayo mar markaan dawadeeda eego meel walba waxay ku macaan tahay inaan midnimo la gasho marna markaan eego dee dhaqaalahooda wixii nafteeda lagu nafaqayn lahaa lagu dhaqaalayn lahaa dawaa ugu adag tahay kulkanaad camal fiican haynin dawaa ugu adag tahay waanba dawadeeda ka dabaalan kari laayahay amba dhakhtar weyn oo caadiyan gayaan ka dabaalan kari laayahay daanba waxaan ka dabaalan kari laayahay nafaqadeeda wixii aan ku nafaqayn lahaa labahaybaa igu daran dawada xanuunkeeda laga caawiyo maxay ahayday dhakhtar weyno xanuunkeeda bal wax ka garta layla geeyo laga caawiyo iyo iyada oo meesha malooga jeeiyo anaga meesha meel nagaga daran kadin laga soo bashan 100 oo qoys oon kadin laga baxo iyo kadin laga gala lahayn bal qofka waa awaalanad ku dhexaysatid adigu da ka waran maxay ahayday banaad uga baxda ma haysatid jigaale aad leedeeda guurtid ma haysatid awooda jiga ku iibsatid ma haysatid
waxay xaq u leedahay in ay nolol hesho, waxay xaq u leedahay in ay caafimaad hesho, waxay xaq u leedahay in ay hesho hoy iyo goob ku haboon nolosheeda, waxay xaq u leedahay in duruufteeda nololeed ay dawladdu damaanad qaado. Hayeeshe, waxa maanta aynu diiradda saarayna inaynu si wadara ugu gurmano walaasheen Muna Cumar oo u baahan inaynu u fidino gacan muslimnimo, mid walaalnimo iyo mid damiirnimo intaba. Waxaynu u baahannahay in nolosheeda aynu isbeddel ku